dad u baroor diiqaayee aaska haweene daa oo u dhalatay dalka ekwadoor ayaa aad uga naxay fajaxiya makaagna ay ku noqotay kadib markii ay ogaadeen in ay weli nooshahay beella montoya oo lix iyo toddobaatan jir ah ayaa lagu dhawaaqay inay dhimatay toddobaadkii hore kadib markii looga shekiyey inuu isdaroo ku dhacay markii ay qaraabadeedu isu diyaariyeen inay dharka ka bedelaan koor intaan la aasinayae arkenyadoo neefsanaysa miss montooya ayaa hadda ku soo laabatay cisbitaalka iyadoo ku jirta daryeelka dadka aadka uliita wasaaradda caafimaadka ekwador ayaa guddi u saartay dhacdadan war qoraal oo ay wasaaraddu soo saartay ayay ku sheegtay in haweenaydeen uu wadnuhu istaagay taasoo sababtay neefta iyo shaqada wadnuhu istaagaan oo aanay ka jawaabin iskudayadai ay dhakhaatiirtu sameeyeen ee ahaa in dib loo kiciyo dhakhtarkii shaqada ku jira ayaa xaqiijiyey dhimashadeeda wiilkeeda gaalber rodolpha baalberan montoya ayay warbaahinta maxalliga ka soo xigatay in hooyadii dhakhtar la dhigay abaare sagaalkii subaxnimo duhurnimadiina dhakhaatiirtu u sheegeen in ay hooyadii dhimatay miss montoya ayaa markaas kadib lagu riday naxash muddo saacadaa ilaa ay markii dambe xubno qoyskeeda ka tirsan arkeen iyadoo isku dayeysa in ay neefsato muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya iyadoo dhex jiifta sanduuq furan oo neefsanaysa dhowr qofna ay hareeraheeda ku soo xoomeen taasi oo markii dambena ay ka soo saareen naxashka dhakhaatiirta caafimaadka ayaa markaas la arkayey iyagoo imanaya oo eegaya mismantooya kahor intaaanay gelin ambalaas hadda waxay ku jirtaa qaybta daryeelka deg dega isla cusbitaalkii ay dhakhaatiirtu caddeeyeen dhimashadeeda wakaaladda wararka ee a f b ayaa ka soo xigatay master beelberand isagoo leh wax yar ayaan ka fahmayaa waxa dhacay hadda waxaan keliya u duceeyaa in hooyaday caafimaadkeeduuu soo hagaago waxaan rabaa inay noolaatooo aan garab istaago ma aha markii ugu horraysaee la baahiyo dhacdo noocan oo kale a balse waxaa jira kuwo lamida ama ku dhow dhacdadani da sannadkii labada kun iyo sideed iyo tobankii dad ku nool xaafad ku taalla mid ka mid a magaalooyinka dalka itoobiya ayaa u dabaaldegay wax uu eeg qof dib u soo noolaaday kadib markii nin lagu tiriyay dhimasho uu soo kacay isagoo aaskiisa lagu guda jiro hirfa negero uu ahaa bedhelay shan caruura ayaa lagu dhawaaqay inuu geeriyooday maalintii salaasada ahayd abaare tobankiyo badhkii barqannimo ee xilliga dalkaasi sida uu qabo xeerka dhaqan ee maxalliga oo looga dhaqmo xaafadda ka tirsan degmada sibosera ee bartamaha gobolka orammada ee dalka etoobiya rasaas ayaa laba jeer kor loo riday taasoo lagu xaqiijinaya geeridiisa islamarkaana dadka xaafadda loogu sheegayay inay aaskiisa ka soo qayb galaan saacad gudaheed ee tanakenaa uu ah ninka xaafadda u qaabilsan howlaha qabriyada ayaa naxash dhex geliyay master herfa wuxuuna u diyaariyey in la asoo isla gelinka dambe ee maalintaasi hase ahaatee intii ay socotay munaasibadda aasku saacaddu markii ahayd abaara saddexdii iyo badhkii galabnimo ee wakhtiga maxalligaa ayay dadkii murugsanaayee taxsida joogay maqleen garaacis ka imanaysa gudaha naxashka dadku aad bay u argagaxeen waanay kala carareen xitaa maanan heli karin qofki caawiya ayuu yidhi mastareeteena oo ah ninka xaafadda u qaabilsan qabriyadu isagoo sharaxayay sidau master heer facaawinaada ugu baahnaa markii uu ka furay naxashka ninka u muuqday inuu dib u soo noolaaday qudhiisa oo markii dambe hadle ayaa sheegay waxa uu kula kulmay naxashka dhexdiisa waxaan maqlay qof ooyeya neefta ayaa igu xidhmaysay waxaanaan isku dayey inaan ka fanka kala jeexo wax tamar ah maan lahayn mana awoodi karin inaan hadlo ayuu yidhi ka dib wuxuu sheegay inay u suurto gashay inuu caawimaad dalbado isagoo yidhi yaa jooga meeshan argagixii hore kadib tacsidii ayaa isu beddeshay dabaaldeg ninka qabryada ka shaqeeya oaa master herfa abtigiis ayaa yidhi waxaan horey u soo hasay meydadka konton ilaa lixdan ruux weligay ma arkin dhacdo tan la mida wuxuu u muuqday inuu geeriyooday balse waxa dhacay wax la yaable maxamed muuse cabdulaahi maxmed jeestot